kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay waddanka Ethiopia. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona waddanka Ethiopia marka la fiiriyo waxa hadda muuqda ee warbaahinta horteeda yaalla. Daaha gadaashiisa waxaa ka socda arrimo fara badan oo ka beddelan kuwa hadda dadka u muuqda. Waan soo qaadi doonaa waxyaabahaasi. Waxaa kaleeto oo aan eegi doonaa wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyay waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda iyo deegaano la kala qabsaday iyo kuwa dagaal culus xilligan uu ka socdo. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadi doonaa kadib saraakiisha ciidamada Eritrea ee bilihii lasoo dhaafay intii dagaalka waddanka Ethiopia uu socday dhimashooyinka kala duwan ee ku dhacay dowladduna kaliya geeridooda ay shaacisay. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya sababaha ay u dhinteen. Halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doon qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan ku soo qaadi doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Aan ku bilowna dowladda federaalka waddanka Ethiopia waxay wadaa dadaallo diblomaasiyadeed oo fara badan. Wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda Ridwaan Xuseen waxa uu kulamay kala duwan saacadihii lasoo dhaafay lala ahaa madax badan oo diblomaasiyiin. Waxaa kaleeto oo uu qabanqaabin hayaa kulanka urur goboleedka midowga Afrika oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Addis Ababa toddobaadka soo socda. Waxaa kaleeto oo sidoo kaleeto iyadana dhinacooda ay ka wadaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia oo isaguna dadaallo dheeraada dhinaciisa ka wada. Iscanaanta iyo isdhaliisha ay isdhaliilayaan PB markii la fiiriyo taageero ahaan dadka shacabka iyo qaabka ilaa iyo hadda arrintan loo wado waxay noqonaysaa mid ka beddelan waxyaabihii la filayay oo ahaa in PP ay isku toosan yihiin qorsho dheer oo ay horey u lahaayeen uu jiray wax walbana uu meel fiican u maray. Laakiin xilligan waxaad moodaa in ay jirto culays dhinacaas ka beddel. Hay-adaha gargaarku way ku soo laabteen deegaanada Ethiopia, gargaarro kala duwan ayay bixinayaan. Waxa ay tageen deegaano kala duwan. Madaxa hay-adda WFP waa hay-adda cunnada adduunka ee Afrika waxa uu tagay deegaanka Soomaalida, deegaano kaletana waa uu tagay, madaxda waddanka Ethiopiana waa uu la kulmay. Laakiin dowladda federaalka Ethiopia waxay ku eedeynaysaa TPLF waddadii kaliya ahayd ee gargaarku u mari jiray in ay xireen, waxayna soo bandhigeen gaadiid tiro badan oo waddadaasi ku xaniban dowladda federaalka waddanka Ethiopia. Waxaa kaleeto waxyaabahaas marka aan fiirino waxay dhammaantood ku tusinayaan in weli xiisad iyo xamaasadi ay gudaha ka jirto. Waxaa kaleeto oo socda wadahadallo xoog badan oo ka beddelan wejiga hadda jira ee dagaalada iscanaansiga, is-eedaynta, kala aragti duwanaanshaha, dibadbaxyada, dhaawacyada iyo dadkii magaalada Addis Ababa iyagoo calamo kaleeto wata sida ay dowladdu sheegtay lagu laayay. Marka arrintu waa kala aragti duwanaansho aad u qoto dheer oo muddo soo socday ayaa ka jira meesha. Waana caqabadda ugu weyn oo la leeyahay war xitaa wadahadalladani haddii ay dhacaan arrimi sidii la rabay hawli noqon weyda. Iyadoo taasi jirto, madaxweynaha waddanka Ethiopia waxa ay saxiixday hindisaha qorshaha wadahadallada waddanka Ethiopia la filayo dhowaan inay dhacaan. Dhammaan arrimahaasi oo dhani iyagoo ay jiraan, waxaa kaleeto oo daaha gadaashiisa ka socda isxulufaysi habaysan oo qabaa'il ah, isxulufaysi habaysan oo jabhada ah, isxulufaysi qorshaysan oo in walba oo israaci karta ay isku dayayaan inay midoobaan. Taas micnaheedu waxa ay tahay waddanka Ethiopia xitaa wadahadalladani hadday dhacaan in ay jiraan dhinacyo kaleeto oon kalsooni badan ku qabin waxyaabahaasi. Iyaga waxaa ka mid ah qowmiyadda Oromada oo leh Abiy Axmed makaana qiinay buu sii ahaan doonaa mise uu isbedeli doona. Wararku waxay sheegayaan abagadayaasha deegaanka Oromada waa madaxda dhaqanka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda dhan in ay ka wada hadlayaan sidii arrimahan Abiy Axmed uun loo xoojin lahaa, waddankana ay kaalintooda ugu yeelan lahaayeen. Oromo marka diyaargarow jabhadeed oo OLF iyo OLA ah iyo mid abaabulo gudaheeda ah ayaa jira oo siyaasadda iyo xaaladda jirta ay doonayaan inay qayb weyn kaga noqdaan. Siyaasiyiintoodii baa deegaanka ku soo laabanaya, Ethiopia ku soo laabanaya, dibadda ayay ka soo noqonayaan. Lamaa Magaza wasiirka hore gaashaaniga ahaana madaxweynihii hore deegaanka Oromada ka mid aha way soo wada laabtay. Laakiin haddana
waxa meesha yaala oo iyadana meesha ku jirta deegaanka amxaarada oo isagu dagaal caadi ah ku jira oo laga cabsii qaba xitaa inuu ku hor yimaado ciidamada militaryga ee dagaalka ay ku wada jireen sababtu waxa ay tahay hab dhaqankooda wadankii oo dawladdi ka jirin oo fawdo ayay u dhaqmayaan dawladdi federaalka ah waxay rabtaa inay wixii suuban salaaxdo oo dagaalkan la joojiyo oo wada hadal ay bilaabaan laakiin dagaalka ugu culus ee hadda wuqooyiga ka socda iyaga ayaa dawladda gelinaya garwadeenna ka meelaha qaar kood ciidamada military unit dagaalka diideen baa la soo sheegaya oo kaliya Eritrea amxaar ay wada galeen dagaalkaasi iyo TPLF oo dhinaca waxyaabahaasi oo dhan marka waa kuwa ku tusinaya in iyadana dhinacaas uu ka jiro culays canfar baa iyada lafteedu saas bishaangul haba sheegin gambeella oo deegaanada ugu yaryara ayaa isaga laftiisu dadaalada noocaasi oo kaleeta wada si uu saameyn u yeesho oo waxaa jira jabhado ka aas-aasmay dhammaan marka dhinacyadani waxay leeyihiin warax walba meeshan ka dhici kara Ethiopia SSC haysatana way adkaan kartaa aynu arintaas iyadaa sameyno laakiin dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya waxay leeyihiin dhammaan dadkaasi waxay ku riyoonayaan waa waxba kama jiraan sababtuna waxa ay tahay Ethiopia waa waddan dad leh oo markii la fiiriyo wadamada reer galbeedka iyo dhinacyada kala duwani marna Ethiopia oo kala dhaqdo burburto oo dhibaatooda lama ogolaanayo sababtu waxa ay tahay wadanka dadka muslimiinta ee ku nool iyo dadka aan muslimiinta ahayn ee ku nool waxa badan muslimiinta haddii marka ay dhacdo burbur iyo kala dhaq Ethiopia intoodaas ay u arkaan in dam laga siinayo oo muslimiintan faraha badan ee oromada ay kowga ka tahay inay liqayaan waana ta ay taxadarka iyo dadaalka ka bixinayaan si ayna hawshu u sii ballaarin oo inta ay hadda joogto aysan u dhaafin ay u doonayaan inay u soo gabagabeeyaan dhammaan arrimahaasi markaan fiirin waa arrimo wada hadal dhinac buu ka socda dagaal wuqooyigu ka socda hub uruursi iyo diyaar garow iyo maleeshiya tababar dhinac buu ka socda waxa weeye wax kaaf iyo kala dheeri ah waxa dadka u muuqda waxa warbaahinta laga sheegayo iyo waxa daaha gadaashiisa ka socda wada hadalladuna ogaada waa ay socdaan iyaguna intaasi ay tahay haddana dagaalka wuqooyiga ka socda magaalooyin dhowr ah oo deegaanka Tigrayga gudihiisa ayuu dagaalka ugu badan gaar ahaan galbeedka gobolka ku yaala ayuu ka dhacay waxay wararku sheegayaan deegaan muhiim ah oo u dhow xuduudka Eritrea iyo Ethiopia inay TPLF la wareegtay waxaa kaleeto wararku ay sheegayaan in deegaano kaleeto oo magaalada Xumeyra ay ka mid tahay oo Walkeyt gobolka la yiraahdo galbeedka ku yaala ay ka mid tahay weli inuu dagaal aad u xoogan yahay agagaarkeeda uu ka socdo TPLF marka waxay doonaysaa deegaankeeda inay gacanta ku soo wada celiso iyadoo dagaalka la hadda ma wado laakiin amxaara oo meeshan waxaa joogta doonaysa iyo Eritrea in TPLF la riixo oo cadaadis iyo culays badan iyo dagaalyo uga saaran yahay wadahadalkii ay galaan dagaalkiina uu sidaasi ku soo afjar waxaa kaleeto oo wararka soo baxay subaxan saaka ay sheegayaan in deegaanka amxaarada degmooyin ku yaala ilaa iyo hadda ay TPLF haysato oo gudaha ku yaal marka deegaanka amxaarada la fiiriyo xuduud dheer buu la leeyahay halka jiqyaraada ay isugu yimaadaan canfarta amxaarada iyo Tigraygu ayay leeyihiin deegaano ayaa halkaana lagaga haystaa oo weli TPLF dhul aan anagu leenahay ayaa haysataa iyayba ku doodeen waxaabahaasi oo dhan marka dagaalka wuqooyigu aad buu u xoog badan yahay waa una sii socda ugu dambeyntii markaan fiirino saraakiisha Eritrea tan iyo intuu dagaalka Ethiopia bilowday sanadkii 2022kii bishii aan idhaahday sanadkii 2022kii bishii 19aad waxaa ka socda ciidamada Eritrea saraakiisha ayaa dhimanaysa markii bilo la joogaba dhowr sarkaal oo sarsare ayaa la soo sheegaya wararku marka waxay sheegayaan saddex qodob bay saddexdaba sheegayaan in ay dawladdu leenayso saraakiisha afwarki uu leenayo maadaama rag muddo la soo shaqeeyay yihiin inuu isagu leenayo xogo iyo macluumaad iyo dagaaladan iyo saameyntiisa iyo wixii la mid qodob labaad ayaa jiro oo ah saraakiishani waxay qaybo ka ahaayeen marar kala duwan rag isku dayay in afwarki la leelijiyo waxaa kaleeto oo jirta in dagaalkan ay ku dhimanayaan wararka qaarkood inay sheegayaan oo nimanku dagaalkan ay ku dhimanayaan waa labada qodob ee loo badan yahay isaga leenaya iyo dagaalkan ay nimanka ku dhimanayaan intaa waxaa dheer wariyagaaba isdilaya oo markay culayska iyo dhibaatada iyo wixii uu ka tanbatay wadankiina baahi yahay meel loo dhaqan u san jirin afwarkina lagu afcelin karin saraakiishan iyaga isdilaya waxaabahaasi oo dhan dad leh warmaye iskood ayay saraakiishu isooga dhimanayaan oo waa saraakiil muddo badan soo shaqeeyay oo caafimaad meel aanu aadi karin oo wadankoodina caafimaad ku haysanino iyadana waa ay jiraan laakiin intuba
hajirte sarakiishi Eritrea rag waaweyn oo sarsare ayaa sanadihii ugu dambeeyay ka baxay sababta ay ku baxeen ilaa hadda la isweydiinaya tan iyo kulanti dambe nabad galiyo.